بليها سومالي لان كلا جوجول أي دولة سومالي لان سومالي كم تاي أي دولة وطني هي حزب وطني هي قدومية مشرحة وطني أي قعسار لليهن عديت أنا كان لغوي مريا هذا اللي كان قدومية حزب كل مية أنا وسير كريمة قديه سومالي لان ونص غنية لكن وعربا إن هذا يلا وا أنت أكبر الأهضم نيل لورن شرينا فرح قبل له أيا واحد ملك هو ذا النور يلا ونن سد حبايا هاي المركة إلى فرح قبل له يلا ونن وكلا سواح كستمر كواجو بريو ولا ترتمي شري ولا يا عشري إلى فرح قبل له مركة وح أنك وجو قابيا سواح والبا كودن بيا حق ودن بيا تجب وعشر يترب الجيدن بيا هاي رفوا وقت جيت ترتن كنا وصوب يكمل وحلا ينو يعرف هل كيوت مالور بولا يا لو ضا اننا كلا برتم مالين بميد باديريا والله اسلا يا عيد وتنا وا وقت ديريو روب داي لو ضا اننا كلا دعي وسن بريخدان او ديريغي باي كو دعي انا فرح قبل لحبه مالنتا غوريستي مركزتو مالك شيكين اي مركزتو هاد لا يبا و خلا سو مالنتي ما حسوستان مالنتي سو ما حسوستان امي لو واحد وسودا وا هل كينا فرح قبل لحي لما كان حسب الحاكم كادر كتلين ايا اي قعانتا كو ايا ميل والبو واحي اللي تاقي يلورتي لوضو كل يو تضبيو طوانكي واناقي ديرين اي واناقي مالنتا يعنى ديرين اي اللي تاقي تاسي وامد مدلا وادو كالي واحي الروائن ان هذا اللي كاوه السيركة كايداو والسيركو ووحو يولي لما كان حسب او داري واحي قعان سار لليهين لما كان عدو باي انو هاي كمويل سومالي لانين تعلق تاية سومالي ore waxaan waxa suustaa ayaamii ay siyaasadu kacsanayd ee qasnay isla wasiirkan inta soo dhaxay soo kacay inuu dhii waxaan gacanta ku hayaa waxa weeyaan niman ciidan oo xamar laga soo diray oo xisbiga wadan uu hoggaaminayo cadeynteedana waa keliya waa soo badhigay ila maalinta iyo ila maanta qoladii baa laga sugay asaatay wax la waayay bay noqoto iminka iyo haat arintan la sheegayo waa isla arintii oo kale midna hadaba waa noqonaya waxa la qofku hadii uu maalin meel wax ka barto waa maalinta waxa weeyaan halkaas uu socoto Soomaalida waa ku maamadada waa halkay macaal ku barataa way macaal ugu baxtidaa waxay noqonaysaa inaad ku waranto mid baan idii sheegay waqtigii 2017kii sadexda xisbi midba wax ugu koololeeyay xisbiga kulmiye laba arrinba waa koololeeyay wax qabad waxbaan qabanaya haday madaaratahay iyo haday wadooyinta iyo haday wax kan tahay waxaan qabanaya waxaan qabanaya beeran beeraya dalag baan sameynaya dhalinyaradan shaqo abuur u sameynaya iskuulo farsamo gacmeed baan sameynaya waxa kanan sameynaya waxa lagu ay ku horay waxa u raacday inuu raado xisbiga wadari wuxuu gacan saar la leeyahay oo uu la shaqeynaya waxa weeyaan ha maalintii horaad koolaysay kugu gashay waxaad kor ku ololaysay waxa xisbiga haakinka ah ilaahay kuuma daraade waxa weeye mujaahidiin baanu nahay waanu soo dagaalannay waka waan idin ku codayn kursiga idin ku saar idinka waayna wax qabadka aad sheegteen haday report tahay iyo haday wadooyin tahay iyo haday iskuuladii farsamada gacmeedka sheegteen ay tahay iyo haday wixii aad sheegteen aad buugii aad ku qorateen kulmiye wax la idin ka hayaa way yar yahay waxa maanta umada loo hor iman kartaana way yari maanta inta xus anuu waxaan isweydiyaa maankaygan anigana gaday qof iga jawaabana awaan maskaxdaydaas way iga jawaab weydiiyay oo ku celiyay oo weydiiyay oo ku celiyo jawaab waay qof iga jawaabana waay waxaan la yaabanahay ololaha soo socda xisbiga haakinka kulmiye wuxuu inta umada loo hor imaado ugu ololayn doona dhow arrinba waa loo doortay waxa qabad baan qabanayaa waa lagu doortay waxa weeyaan dadka waa ku soo jiitay laac baa la yiraahdaa maruu san qaban laakiin waxa ugu weyn lagu doortay waxay ahayd inay nimankaasi yahay waxa uu nahay ragii su'aal gabay dalkan aan horeynay waa naga waan idin ku doorno kursiga ugu sareeya dalkan aan isaa dalkii aan soo horeysan waa kaasi hagaajiyaan oo idin sidee uga sheen dalkii halkee maanta marinaysa halkee ayaa maanta marinaysa iyadoo ay sidaa tahay وعلوي سومالي لان يا سومالي لان كم ريسن تري يا سومالي لان ونك حمر تو افكي افكا مو سومري كري تري سومالي لان
جلسك أفريقيا هو اللي هو بنشر سوماري لان سوماري هذا اللي كده ده قوس سوماري هو كسر دعوة سوماري لان بقى وحكي الشيء جاي يا جيران هذا والله أنتم مسبي شو قال بس تلك نوعها إلى هاي بكم در هذا نور يي إيف يي مستقبل كرها ما أنت هالكلام مرسى إيش يا جو هالكلام ما تدلك شو قال واحد مرسى سوماري لان هدي الله يهضن الله يبغى قصلا والله هنا بيريد الشيء سوماري لان تلاه هو بس كقصلا يعني معناه ولا يسقى صوب ريرني ترن دولي أو دنيا أنا يي تقلي هذا هيبو ورينو الدين كي كوا إنه صاحب الدين كي أنس عنشرين إنه كوا إنه صاحب على مريا هم بالين با شيك عتشي وارد عضي شين بربا أنت صوت ولا يودين دول فريست ترى ترى واحد دولا يانو بطن كتلا وهو حاجة نبدا كحبو حاجة لك هاي هروه مغضين وبدا كتلا وبدا تشيحه أيو دمع بدي وابلارنت هلو يوينتي وحكو صوت عضي وريو بدا نحن موجود كسر ويس ما تكون سين نسطا إلا أنت صدق دول ما ذكر يقول بما يسوى وأنت بدا كوس صدق عليه يا جيت كنا حسب يا بدا تكون سين نسطا وهو يشم برباع برورتو أنت الدين تشيو بحي وهو يري برارة يا بدا يا دحدي يا جيت عن كوس سين بريستون نسطا شد كوس سين برو بلد كاش الشيء يا برواقة دي كورتي وهو بأحد وينا بدو قال يا بلد كان سين جيت دين كي برورتي يا مقال عواشبة المرة wuxuu yiri baage ada barashuud iyo lagu siiyay baalo durba boodi karaye miyaanad aniga iba baran cagaaygan buurani baal iyo dugaag iyo waxay beegsanayay bal ka macareera haduu baladka koonkado cir ilaah ku kala baray barta aan ku noolahay wali ay buski tahay hadii aan boqol iyo bartamaha habeenkii iyo barisada isugu daro intaaba hadan socdo waxaan baladka gaaraa baadkii cirka u baxay roobkii ay baadkii ka baxay waqtiga qaday baadkii cirka u baxay isagoo basaasoon biyo lagu ogeyn oo masbaani ku habsaday meeshii abaarowday meeshii baadkii ka dhamaaday meeshii aan biyo lahayn baan ku beegmay waanta si aadaaf ayaa si guuran wardiinkii nooca ahaa ayaa ka weynoo soo xidhay maanta oo inoo soo qosliyay waxay maraysaa Soomaaliland la isaga soo qostay waxay maraysaa Soomaaliland meel kasta oo Soomaali joogto inay isaga waxay haysato in waxa weeyaan walba ku xisaabtan yarbada ar waxaasi haysta waxaan u dooran radda ka warran yadoo sidaa tahay waxaan garan waay waan isweydiyo wax iga jawaabaan waayeen isweydiyo wax iga jawaabaan waay wariyaha waxa weeyaan Muuse Biixi madaxweynihii Soomaalanka Soomaalina ayaa maanta musharaxa xisbigu ka sharaxay waa xisbigu kulmi cidda joogtaa waa intii joogtay waxa weeyaan dalku doonaya inuu soo sharaxo madaxweyne mar labaad ka noqdo waa dalka nooca kana war ummadii muxuu la hormaaya waxbaar idin qabanaya cidii ka dhigaysan ma soo tii horaba ma qaban waxa weeyaan ilaahay baa kuma daraaday badan biyeynaya wuxuu cid ka dhageysan maysay taa muxuu umada la horimaaya hatta hadii ay Itoobiya itiraafto kama maydo waxa dhacay kama maydo mid baan idin sheegaya cadawgii baa midoobay ilaahay kuma daraaday reer Soomaaliland baa kala tagay waxay hayeen reer Soomaaliland midoobaan cadawgu waa uu kala furfuro laakiin maanta waxay maraysaa in reer Soomaaliland ay kala furfuran yihiin waxa weeye ilaahay kuma daraaday ninkayga halka jooga ma loo dhan qaranka uu ka inlay iska xiiqsan halka ku xiiqay waxa weeye dadka qaaray cayo ugu warkan colaba oo qaranka aan leeyahay qaranka oo sawirki ma isada waa muqdiro oo qaranka aan leeyahay ay dadka qaar ugu culadinay walaad ka war ma hadal waxa ay oran doonaan xisbiga oo dariga lacag ka soo qaata faraha xagan la igu lahaa xukuumadda lacag ka qaata waa heego iminkana waxa la oran doonaa xagan uu ka qaato warmalihii kamana qaadan doono laakiin waxaan kuu sheegayaa waa runta iyo xaqiiqada maanta ragii waxa weeyaan aanu dooranay aanu ku dooranay inay dalka u soo halgameen dalkii halkay marinaya wadarkiisanimayo kulli Soomaaliland sidoo kale furfuran yahay wadarkiisa waa la iswadan iska daa Soomaaliland ba iska dhig warisaa guntiisii baa isaysata waxa badiyo meel u jeeda oo kala jeeda waxaan ka hayay ilaahay ha u naxariiste aan awaankii muxuu ahaa gaari wuxuu yiri gadlow awr kala guurtay la arkay mar kaleeto inay oo shukrumaan ay haduu uur kala guuro soo amur cusma dadkii reer Soomaaliland baa maraysa inuu uurkoodi kala guuray